waxaan rabaa qoladan maxaan ku yiraahdaa dhibaatada iyo culayska dalka ku wada ee dhallinyarada ee la marin habaabiyeyna waxaan u dirayaa fariin waxaan leeyahay soo noqda dadkiina iyo dalkiina usoo noqda dad kalena ma qabtaan dal kalena ma qabtaan kuwa dalalkooda dambiilayaalka ah oo joogi waayo ka soo cararay sabab ay dadkiina iyo dadkiina ku laayaan dalkiina iyo dowladnimadiinana ay ku baabi'iyaan sabab ha u noqonina soo noqda gobolka khawaarijta uu sii dhacaya mustaqbal ma jira xaggaa dadkiina xaggiisa ayaa mustaqbal soo jira ayaan leenahay dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maalmaha khawaarijta inay soo koobmayaan dagaalku waa soconayaa dalkan ilaa khawaarijta laga waayo oo dadkii ahlu sunna ahay ay sunnadoodii usoo noqdaan oo ay wanaaggii iyo ixsaankii iyo akhlaaqdii suubaneed ee looga daysanaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo naxariistii iyo dadnimadii iyo qalbigii wanaagsanaa ee uu caamka ku ahaa naguna tarbiyeeyey naguna toosiyey rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam ayaad usoo noqonaysaan ood raacaysaan dadkiina inta badneedna weli meeshaasay taagan yihiin wanaaggaas iyo sunnadii rasuulka ayay ku taagan yihiin waxaan leeyahay dhallinyaro soo laabta waxaan leeyahay intaa kadib dadka soomaaliyeed dhammaan ha la dhiirigeliya dhallinyaradaas inay soo laabtaan an loo caqli celiyo waalidiinta waxaan leeyahay dhallinyarada cabsida la geliyey oo haddaad noqotaan qoortaa laidinka jarayaa la yidhi hadday soo noqdaan qoorta laga jari maayo laakiin dagaal haddii ay galaan oo dagaal lagu jibiya dagaal ninka galay waa dhimanaya waana dhaawacmaya laakiin ninkii soo noqday yiraahdo anigu waa soo noqday dembigiisana waa la yara dembigiisana waa la cafinaya ummadda hadduu cafis weydiisto dowladduna nolol inuu helo way ka shaqaynaysaan leh.